shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Boorama wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Saad ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay kamid tahay wax soo saarka beeraha amniga iyo cudurka dunida sida weyn ugu faafaya ee coronavirus. Wasiir Axmed Muumin Saad waxa uu ugu horeyn bulshada reer Soomaaliland ee ku hawlan wax soo saarka beeraha ugu baaqay inay ka faa'iideystaan roobabka guga isla markaana ay laba jibaaraan wax soo saarka beeraha si dalku uga maarmo cunnada ka imanaysa dalka dibadiisa. waxaan baaqi runtii soo jeedinayaa shacabka reer Soomaaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka. waxaan ugu baaqayaa maadaama roobkii guga inoo bilaabmay inaad si laba laabtaa wax soo saarka. waayo wadamadan asaarkayso wadamada qaar baa joojiyay daqiiqdii soo baxaysay ka imaneysay marka wadan kasta oo adduunka ku nool wuxuu rabaa maadaama xanuunkan saameyn badan nagu yeeshay inuu isagu wixii uu leeyahay oo isagu isticmaalo. sidaa darteed shacabka la sugaya waxa weeye shacabkii beerleyda halbowlaha qaranka haysta waxa weeye waa beeraha. marka waa inay shacabku laba laabaan wax soo saarka beeraha waa inay dhibicda roobka ee samada ka imanaysa ka faa'iideystaan si dalkan horumar u gaaro oo aynu uga maarano cunnada dibadda inooga miis. Axmed Muumin Saad wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa bulshada ugu baaqay in la qaato talooyinka gudida ka hortagga cudurka coronavirus. gudida runtii madaxweyne ku-xigeenka gudoomiyaha ka yahay waa gudi u nasteexaynaysa shacabka reer Soomaaliland. waxaad ogtihiin xanuunkan in lagu kala qaadayo taabashada meeshii qofku taabtay hadduu taabto. waxaan shacabka reer Soomaaliland markasta joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan amaamiirta ka soo baxaysa gudida iyo talooyinka ka soo baxaysa wasaaradda caafimaadka ee qaataan si ay uga gaashantaan xanuunka fididiisa. wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Saad oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya loo daba fadhiisto xukuumadda talada dalka haysa. shacabkani wuxuu cod aqlabiyada ku doortay oo masiirkiisu ku doortay madaxweynaha hadda talada haya Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. haddii la wada hadlayo Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo haddii wadamada kale jaararkeena Afrika lala hadlayo mandate-ka cidda iskale wax xukuumadda talada haysa weey. iyaga marka mas'uuliyadda xukuumadda mas'uulka ah haddii cid lala hadlayo waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo uqaasha iyo siyaasiyiinta kale iyo waxgaradkaba inuu qof kasta oo Soomaaliland joogaaba shaqada mandate-ku uu leeyahay ee soo gacanta ku ekaado. haddii cid walba shaqada loo igmada ay ku ekaato waxaynu gaadhaynaa targetkii aynu ku soconay iyo horumar baynu gaadhaynaa. ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa tilmaamay in jamhuuriyadda Soomaaliland ay marayso marxaladii ugu fiicneyd shacbiga Soomaaliland ugu baaqay in la wada ilaashado midnimada wada jirka iyo qarannimada Soomaaliland. waxay dawladdu hadda Soomaaliland maraysaa marxaladii ugu fiicneyd haddii la sameeyo haddii shacabku qori qaataan iyo haddii meelo jabhada laga dhawaaqo Soomaaliland way ka gudubtay dalkan in shacabka ay qori qaataan. waxay u gudubtay in qarankan horu socdo in aanu hiigsano caalamka halku marayo. darteed waxaan shacabka reer Soomaaliland ugu baaqayaa inay ilaastaan midnimada iyo wajirta iyo qarannimada Soomaaliland. taasina guul ku gaadhina ciidanka qalabka sida waxay amar ku qabaan inay cid kasta oo halandaameynaysa qaranka Soomaaliland gacan bir ku qabtaan ama gobolka Awdal ha noqoto ama gobolada kale ha noqoto. ciid nabadgeliyada qarankan loo daba fadhiisanayo oo la baryayo oo laga laalushayo oo la sabasabinayo ma jirto. qarankan wuxuu gaaray halkii loogu talagalay. waad arkayseen madaxweynaha dawladda Soomaaliya taarka yarle maalin hadlay wuxuu waxaan ka soo galaynaa Soomaaliland waxaanu ka galaynaa dhinaca dhaqanka. marka yaan loo xaqal taagin. waa Cabsalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Boorama.